السلام عليكم كلنتي وعنا wanaagsan fadlan hadaad ku cusub tahay channelkan subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada dambe insha Allah maanta waxaan idin wada qiso taasoo ku saabsan nin faqiira ninkani waxa uu ahaa qof aan soo jiidasho lahayn iyadoo culimada iyo saxaabadu ugu yeeri jireen kelmadda afooxumo sidaas waxa uu abuuray Allah sidaa darteed barnaamijkan kuma aflagaadeynayno saxaabigan waxa loo oran jiray magaciisa Julaybiib radiyallahu anhu حديث كان صحيح المسلم رسولك صلى الله عليه وسلم أيام مال أركي جليبيب ونموغذين دأوين رسولك صلى الله عليه وسلم أيا كل هاي سكورن جليبيب رسولك يا الله ما هو ملاينيسا قبل كليه ينهلي دونين يتاي حور العين تجنده إن شاء الله رسولك صلى الله عليه وسلم أيا فهمي جليبيب هالكو كهالله جليبيب ولي موسن جورسن رسولك أيا كوري الدنيا يا آخرة قبل وهليسا معناها الدنيا دنا واد هليسا gabadhaad kursato aakhirana sidoo kale insha Allah rasuulka ayaa ku yiri guri u tag weydiinay inay gabadh haystaan uu taga waa la soo buriyaa rasuulka ayaa u yimid ninkan waxaan ku yiri waxaan ku weydiisanayaa inantaada